madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdacasiis xasan maxamed lafti garin ayaa dhagax dhigey dhowr mashaariic oo kala duwan sida garoonka kubadda cagta xarunta ay ku jiraan bulshada buudooyinka magaalada baraawe iyo xarumaha dowladda munaasabada dhagax dhiga waxaa sidoo kale ka qaybgal ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cali siciid faqi wasiiro xildhibaano maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo bahda ciyaaraha magaalada baraawe ee caasimada maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada koonfur galbeed soomaaliya mashruucan wuxuu isugu jiraa dhowr wasaaradood ayuu kulmiyey mashruucan garoonka waxaa ku lamaanan saddex buundo oo magaaladan gudaheeda ku yaala oo xilli roobaadka runtii dhib ku ah dadka degmadan baraawe guryo badan horey u burburiyey in dib u dhis runtii lagu sameyn doono haddii alla idmo sidaas la mid ah mashruucan waxaa ku jira in dhismaha xarun weyn oo community center ah loogu talagalay inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku shiri karaan maadaama magaaladii ay caasimadii baraawe oo dhan koonfur galbeed ay tahay dadkii meel ay ku shiraan oo u gaara in loo dhiso taasoo tir ahaan 500 oo qof kulmin karta halkii mar dowladda ayay muhiim u tahay shacabka ayay muhiim u tahay sidaas la mid ah soolarada magaaladan horey loo geliyey iyo kuwo kaloo cusub oo lagu dari doona ayaa iyadana qayb ka ah mashruuc maanta aad adiga noo dhagax dhigaysid inaad garoonka noo dhagax dhigtid waana sharaf weyn unata waana phase 1 insha allah ilaah garoonkan cayaartooy badan ayaa kasoo baxeen oo aniga aan ka mid ah aan usoo sabtay koonfur galbeed in guul badan aan usoo weyno hadda kabacdi waxaan kabalaya meeshaan garoonkan waa phase 1 phase ka labaad wuxuu noqon doonaa insha allah rug ayaan dhigi doonaa bilaahi raad allahu akbar inaad gacan weyn naga siisa unbaana adiga nin sport maadin aantaan waa ognahay kusoo dhawaaba magaaladaada dadka waa dadka magaaladan waa magaaladaada kusoo dhawa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya doctor cali siciid faqi ayaa la hadlay warbaahinta uu sheegay inay farxad weyn u tahay maanta oo kale marka intaas ambalooniina loo keeni jiraan ku dheeli jirna magarata meeshaan ku cayaar barne waay maanta waa ku faraxsanaa inaan maaragtay ilaahay fursadaan isii inaan goobjoog ka ahdo dhagax dhigisteeda waana maaragtay sharafay noo tahay in adiga aad maaragtay fursadan aad yeelatid oo maanta lagugu xasuusan doono garoonkan inaad aad dhagax dhigtid runtii dadka deegaankan waxay u badan yihiin dad sports ah deegaankan dhallinyaro fara badan aad joogto oo cayaara aada ugu fiican badday ku bacaadkan iyo badday ku maarki inuu ku cayaar bartaan ninkii badda iyo inta ku cayaar bartan in la celin kara maala marka cayaartooy aada u fiicana kasoo baxda badanaaba deegaanka marka waxaan maaragtay ku leeyahay maarata farxaday noo tahay deegaan ahaan ka deegaan ahaan ka koonfur galbeed ahaanna waxay noo tahay sharaf weyn inaad maaragtay maanta adii goobjoog ka aatid madaxweyne kusoo dhawaa ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis maxamed xasan lafta gareen salaan kadib maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada baraawe oo ilaahayna haleeshiyey loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa feyskii koowaad feyskii labaadna uu ku xigi doono iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhallinyarada santarkii weynaa ah iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactiraayo la toosinaayo iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada baraawe wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha allaahu runtii waxay baraawe magaalo taariikh leh waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadii koonfur galbeed waxayna heli doontaa xuquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay iyay heli doontaa insha allahu tacaala waxaana dib u bilaaban doona developmentigii iyo dhismihii waxaan aada uga mahad celinhayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga aada iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabduqaadir maxamed faqi som tv soomaaliya baraawe